guddiga gurmadka abaaraha Puntland wajiga koowaad oo ku guda jira qaybinta raashinka iyo biyo dhaaminta dadka abaartu saameysay ayaa gaaray degmooyinka iyo deegaanada hoosta ee gobolka Karkar. Waxaa ka mid ah deegaanada gurmadka la gaarsiiyay Meegaag, Qoton, Duud Hooyo iyo degmada Xumbays. Gudoomiyaha guddiga fulinta gurmadka abaaraha Mursal Maxamed Cabdi ayaa ka warbixiyay gurmadka iyo sida ay ku soo gaarsiiyeen. Ilaahay baa mahadle, saakana waxaan joognaa deegaanka Duud Hooyo oo ka tirsan degmada Rako, gobolka Karkar. Halkaas oo aan qaybtii biyaha guddida gurmadka abaaruhu ay qoonteeyeen aanu qaybtoodii gaarsiinay, sidaad gudoomiyaha iyo maxaan ku rahaa duqa degmadaba ka maqlayseen. Waxa weeyaan runtii waxaan aan qaybinaynaa ma aha wax baahida dadkan waxba ka tari kara ma aha. Marka loo eego cadadka dad oo jooga eeriyadan hadda joogo iyo marka loo eego abaartu sida dadka u saameysay iyo biyo la'aanta iyo baad la'aanta iyo dadka reer miyiga oo maanta rabo in loo gurmado inaanay haysanin wax la yiraahdo neef ay iibsadaan oo biyo siistaan iyo mid ay iibsadaan oo baad siistaan ama raashin siistaan iyo mid ay qashaan midnaba lahayn. Runtii annaga oo ah guddidii waxaa runtii yaxyax badan nagu ah inaanan dadka siinayn wixii ay wax ka tari kara. Marka annaga inaan soo gudbino wixii nala soo gaaray sian dhulka u gaarsiinay soo gudbino dadkana u tagno baahiyadana soo gudbino arrintaasaan haysata runtii. Iyo guddigii magacaabay ee guddigii abaaraha deeq biyo ah, biyahaas oo tiradu dhan tahay 20 booyadood, waan uga mahad celinaynaa. Halkani waa dooxada, waa magaalada Meegaag oo ku taalla dooxada Kodmo. Runtii waa dhulka dadka reer miyiga ay aad ugu badan yihiin. Hordhici biyihii gurmadka guddida gurmadka abaaraha ay soo gaarsiiyeenna waa naga gaarsiinay maanta. Booyadihii waa kuwa horteena yaalla, insha allaahu waxay u geyn doonaan biyaha sidaan odayaashana ku ballannay, annaguna aan ku guddoominay dadka reer miyiga oo tabaalaysan oo aan biyo iyo baad toona iibsan karin waqtigan maanta aan joogno. Markii xoolahoodii waxna ay ka baxeen waxna ay ka caatoobeen, marka sidaas waxaan leenahay waan gaarsiinay. Waxaanu joognaa magaalada la yiraahdo Meegaag oo Kodmo ku taal, oo aynan booyado iyo waxba dhaansan, Ilaahay raxmad uu isagu iska leeyahay, oo Puntland oo dhan u dhan ama Soomaaliyaba u dhan Ilaahay ina siiyo baan rabbigay ka baryaynaa. Marka xiga qoladii gurmadka waana soo gaareen. Bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Ilaahay baa mahadle. Haddana waxaanu joognaa magaalada Qoton. Halkan waxaan soo gaarsiinay 100 qoys oo raashinkood iyo 7 booyadood oo biyo ah oo aan maanta halkan ka qaybinay. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa dhammaan intii ka qayb qaadatay arrintan. Annaguna waan soo gaarsiinay. Dadkan aad arkaysaan oo halkan fadhiya dhammaantood waa dadkii reer miyiga ahaa. Magaalada ayaan raashinka ku qaybinay, laakiin dadka halka fadhiya sidaa sawirka arkaysaan waa dadkii reer miyiga ee xoolaha watay. Dadkan xoolahoodii ma dhammaan, laakiin waxa laga qasho iyo wax laga laga iibiyo midna ma laha. Waxaan u mahadcelinaynaa Ilaahay weynahayo na abuurtay iyo culimada sadaqada la baxday. Waxa weeye dadka baahan oo baahaysan oo soo xirooday u keentay, iyo Ilaahay weynaha iyo iyaga in Ilaahay iyagana Ilaahay waxa weeye ajarkooda siiyo, annagana waxa weeye wax iyaga Ilaahay noo shafeeyo. Halkani waa degmada Xumbays, gobolka Karkar. Waxa weeyaan wali waxaan ku jiraa socodkii aan biyaha biyo qaybta aan ku gaarsiinaynay gobolka Karkar iyo degmooyinkiisa. Aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa gudoomiyaha iyo guddidaba soo dhaweyntooda iyo runtii warka ay na siiyeen oo annaguna aan hore u aragnay haddana ka muuqda. Sidaan hore u sheegnay, meel kasta wax la gaarsiiya kuma filla. Sababtu tahay waxa weeye dadkiiba ceelashii dul fadhiya, haddana xoolihii ceelasha ma soo gaari karaan, waa iska nafqaybsi. Ilaahay idinkii khayr badan baa alle ka sugaynaa. Intii intan keentay ee madaxweynaha Puntland uu ugu horreeyana waa ku mahadsan yihiin. Haddaan guddida nahayna insha allah waxaa naga go'an inaanu meel kasta gaarsiino wixii alla noo soo dhiibo oo dadka alla ka keeno. Marka hore waxaan salaamayaa nabadoon Mursal oo ka socdana guddiga abaaraha oo maantana soo gaaray, annagoo joogna degmada Xumbays.
sida kale gudiga degmada Xumbeys saxaafadooda yaasha dhamaantii waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bacdal salaan waxaan halkaas ka cadeynayaa anigu Axmed Yuusuf Cismaan oo gudoomiyaha degmada Xumbeys inuu na soo gaarsiiyay caaqilku 15 booyadood oo biya ah in ay noo yimaadeen waxaan marka xigana aad uga mahadcelinayaa dawladda Puntland oo madaxweynuhu uga horeeyo Axmed Deeq Cabdullaahi wararka warbaahinta SBC magaalada Qardho ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.